iyo ma waxaad oday u tahay kaliya bis markii qalin geesmada la sameeyna markii qalin geesma aroos la qabo saasa guriga ugu carartin odayaashan la hadla idinka si toos ah idin hadla odayaashina ee sagaal dhibaano falkan dhacay ma la socotaa waxaa laga yaabaa inay gurigaaga jaad ku cunoosid ama aska qayloosid ama iska baashaaloosid oo maanta buskudi xawla iyo alaab alaab ku diyaarsantaa halka miskiintan hooyadan saa u dhibana ayna مركمنا وكرتما هاوية هدس أهالا يولح على وقال الله كسل عدل يسو ماشي قدر الله يسال كذا لكن أنا وحنا وتصير حمر لي واي حمر لنا جو جو بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كل انتوا عنو ونكسن لما نغيرت شرفت لأيكو حرين شنو كيغا بندر ميديا بندر بنادر بندر بنادر وشنو وشغي ومدى صمالي تيدي باتي سنة حقو ذا مقن قاسن تنبيلها بنادريق الله سبحانه وتعالى ايين اوبريانا عدكستو ظلمان او حقو كمقنبا الله سبحانه وتعالى حقو ذا صوصارو انتا كدب كسو دوادا برنامج قارة كارس كسودي علو دفر نيكا فر كسودي وحيس كلام مهدفاس لينا علو دوين دي سافورتي خيلي دي سافورتي مركز خيلي اسكو صونا قد وناكسن ولا الله يشرفت لك وحنا نشارك بندر ميديا برنامج كيغا عاو وحنا كسو قادن ده اسكو صونا قد وناكسن ولا الله يشرفت لك جنال كيغا بندر ميديا اسكو صونا قد وناكسن ولا الله يشرفت لك وحنا نشارك بندر ميديا وحنا ادين لنا هدي مال ادين تاهي مال ادين وناكسن هبين وناكسن قلب وناكسن ملك استجوكتان الله سبحانه وتعالى دوك حفظيو ادو الله سبحانه وتعالى ادمو ان برنامج كيغا عاو وحنا كسو قادن دونا هدو الله سبحانه وتعالى ادمو سيدا شاشة دي كيغا موخضو ان هويو ادو دباتيسن oo dibaate la gaarsiiyay wiilkeeda ayaan rabnaa insha Allah ta'ala oo degmada xamarweyne degan inaan barnaamij ku soo qaadano in sida hor dhac aad ku maqleyseen waxaan aad iyo aad ugu xumahay markuu horeeyso hooyadan aad ka dhiban wiilkeeda la dibaateeyay ee garab la'aanta ku dhacday ayaan aad ugu xumahay in xaqiiqatan barnaamijkan caaba wax kale ma nusu fariisanin markaan arkay hooyada markaan dhageystay waxaan u adkaysan waayay hooyada xanuunka ee qabtay iyo habariirta sidii ay u cabanayeen dhibaatada ay sheegayeen ayaan aad iyo aad aan u dhigay ayaan dhageysan kari waayay si aad daraadeed waxa go'aan iga ahaaba markii hore go'aankaygu ahaa inaan barnaamijkan wiilkan la dulmiyay dhibaatada loo geystay inaan ka seexanin aan xoogga saaro sidii loo heli lahaa xuquuqda soo kale lahaa haddana markaan kilibka arkay aad iyo aad ayaan xoogaa xanuun u dareemay insha Allah ta'ala bal ila dhageysto hooyo iyo habariir oo xogaayir ka warbixinaya sida wiilkooda dhibaatada loo geystay iyo waxyaalaha ay la kulmeen dhageysi waxaan insha Allah ta'ala maqsusiyo la galay oo fulxumada ku sameeyay waa dhadhar baaxi waa diin wiilka xataa qeynadiisa lagu soo ordi wiil meesha fadhiyo oo wees qaatahayo aa qabtay maxaa ku dhacay xasanaa la yiraa wiilka xasanaa maxaa ninkaana sida iyeeli maamulaha hadii loo geeyna warkii inay dadamiyaan inay rabeen gabadheeda oo iskoolka dhigayayso isii moobeel waalidkeeda u dirsahaa waa u diiday maamulaha xataa waa diiday ma jirto iskool waxba la diraayo male okay waay maxaa okay ah shaatiga xataa dhiigga waa ka dhaqeen maamulayaal ka dhaqeen gabadheedu xataa loo diiday moobeel oo waalidkeeda ku raadsahaa isiiya marka intaasaa jirtaa waa ku yaala xataa gardaha iyo meelahaase dharbaaxshu adduunyo fartiyo gilgiliyo dhiiggii ka yimidoo shaatigii ay dhaqeen maamadaani waa maamadii dhashay wiilka dhibaatada loo geystay bal ilada haddana ila dhageysta hooyo habaryartaysa iyadana sidii xanuunka u dareentay iyo falcelinta ay ka samaysay insha allahu tacala ila dhageysta kusuubi cunuga far ninka far kusuubi wixiis kale mahdafaysa leyno cunuga eyntiisa furatay kheeligiisa furatay markaas kheelin dharbaaxinas ogu shubay cunuga dis kheeli leen oo maanta walaashiisan oo macnaha cunug meesha maraaya arkay marka waa soo ordi cunug walaashiisa isu soo ordi isu yimid cunug walaashiis markii isu yimid walaalkaa wiilkiis ku ooyaa sarwaalkiisana dhiig waaye gabadhii waa sii ordi waxay u tagtay macnaha cunugii u tagtay cunugii mikaarad waa ordi maamulay u tagtay maamulo cunugan saanaa la yeeliye ee hooyaday waxahaye moobeelka isi markaasay tiis dhahay adiga warkaan xeli afkaaga la cisho ma lagu wacay waxaan anaga xalweynaaye ee kaleexa meesha cunugtii waa oosi geer walaasheeday u tagtay oo iidaka weyn markaasay tiri walaale cunugaana saa la yeeli cunugtii gabar kale u tagtay moobeelay ka tuugtay markaasaa waalidkiina soo wacay markaan tagnina ninka waa nii hayna laakiin iminka isdejiya markaa meesha ku buuqan ninkii waafaqtay aan hodhahay oo isteeshkii dad aan geesanyo oo saldhigaan tagnin oo loo soo wadnay ninkii waafaqtay aan hodhahay waxaas xakumiyaa marka manaw kartumaa هاوية هدس أهالاي ولا حلوق الله إسلا عمل يسو ماشي أكبر الله يسال بيقى لكن أنا وحنا نقول تسير حمر لي واي عمل أنا نقول جو جو خصدي الدولة ده بيوح نوخة بيسو ما أنت وحا نوخة بطو وحن في لاي إنان وذي دقي سني إن لبضا إن هاي إي هوارير لبضو با إن حنون كي إدريم أيان
إن إلهي نوغو برينا إن شاء الله وتعالى إن نصر غير قبطة أسود الجيو عد كالميسان الله سبحانه وتعالى أسود الجيو إن برامج كيغا عاوة وحان آدي أدوغو حما هاي مانتا إن ويلل إن ربنادري أه أما هويو ربنادر أه إلما هذا سان لو دباتيو أين ويسو قف قرب إشتاقة حقيقة آدي هذا نوغو حما هاي وحارو أمر كنا سؤال ويديو ماذا حدا أن متلا أم أضياش أن متلان محي نو متلان أنا محي أنا مقعان وشيغانا يعني نين كستاب دباتة مركي جارتو أساق مركي دباتة جارتو وحاد أقن دهاي وحان أقن هاي قفك إنو آد حنون أدريما حالي وحاسي هذا هو يا سيحتي سيسعة وحكو سيحتي سي حنون بضني أو سيحتي أو قويل كذا الحنوجي لدباتي هوري رساس وكال ولا لنا ساس يعني ضد بضنا آد يا دهبين كاس يهبين ذان يعني مروق لسيحناي حالك أذيك حل دبانو أما قدومية هدك مدى حمرويني أما أضياش هذا بي أسيحناي سيد دبا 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 أسيحذان وإسكرا حيسيناين وحنون آد حنون بضن مركب حروا إنا ولا لهيك سوماليات قاسية بلاها بناديريك أن أشيق ولا ليال ugu maalin ay ku soo mari doonta adigana saan waxaanu san doontid hadii waalid aad tahay ama hadii walaal tahay ama hadii ehel tahay ba hadii maanta adii aad ka seexatay walaal dibana ah ee maanta saan waxaanu san saan wa cabanaay saan wa cabanaay aadna hadda hatta al aqlata garabstaaga u muujweeden ugu maalinta adigana maalin ay ku soo mari doonta saan wa cabanaay doonta taasna waxa ugu tala galay walaalayga baa qoomiyada banaadiriga meel kasta ay joogan waxaan raam markina la hadlo xilibanadeena raba marka xilibano een xalayna barnaamij idin soo daayo aan kaga hadlay een dadka dhibanayaasha ee degan ee degmooyinka xamarweyn ee Shingaan ee Shibisi Waabiri een ee loomooyasha lagu tilmaamay aan xilibanana haysinin een sidan ayuu dhiban yihiin qolo waxa jira xanuunka soo bandhigay oo haddii aad aragteen iyo kuwan la soo bandhigin xataa tan naftiga aad lama soo bandhigin lahayn laakiin barnaamij aad u balaarno ah hooyada dhiban maqliisayna amlana ay dhahaysay wiilkeega markii dhibaatoos loo geysay xataa aamus la dhahay maamulay iskoolka xulaya aamus waxa ma sheegi kartaa anaga hooshaan buu anaga ana hooshaan fulineyno aan baad aan badbaad marka ilaahay banaan arinta banaan ka soo dhigay een qaar aad jira marka hooyooyin kala jira oo waabiri xamarweyn shingaani meelaha luqluqada ku jiraan aan laba aamulo oo qaan la aqoonin be dadkaas dhan yaa umaqan yaa umaqan hadda waxaan taaganahay xataa qofkii soo qeeliya la yahay in garabstaag loo muujiyo habreertan qaar la hasiye hadalkeeda aadka u kula waxa aad iyo aad u xanuunsanaysaa xaqiiqatan aadan u dareemayaa inay waalidka waalid ay tahay ay xanuun dareemaysaa waxa inaysay maanta anaga oo reer banaadir yani hadii qofkan u habiye ahaan lahaa habiyehdu ahaan lahaa waxaan ogaahay in ninkaas hal habeen usan ma yani maqnaa lahayn oo habeenkaas xabsi ku barin lahaa laakiin waxa nasiib darna naqtiye dhahday een waxa aan naqana reer xamar aan naqane waxa marka bahashan dib ugu soo laabaneysa xildhibaano aday dib kugu soo laabaneysa een gudoomiyo aday dib kugu soo laabaneysa een oday dhaqameedo aday dib kugu soo laabaneysa laana qofka aad mataleysid ama magaca sheeganeysid waa qofka maanta cabanaaya waa qofka maanta cabanaaya maxaa loo waayay in garabstaag loo istaago oo garabstaab loo muujiyo al aqalta gurigeeda la aado على الأقل حتى قولي كذا لهذا وحن سال إذا كان سوق هذا إن مال من السوق دافع إن حسن الشيخ محمود ويلكيس محمد حسن الشيخ محمود إن وحو قاري كوجر أو كوجيري إسطنبول أيو قاري دتكو دلي حسن الشيخ محمود وكوا كم مرسد على العموم وحسمي وحلكل ماي أهل كي قرابي دبعت اللوجيس لكل ماي ما دام نين كانوا سخنجار وياهي لكن هذا نوع حقوقك وحسمي إن أهل كي دبعت الجارسية أسوأ والد نمال نمو متلاي قرب إشتاق أموجي وحدها وانك حنا برنامج كان يقول سمي وهو تعسية محل جاوا يا مرك حل ما نو إن هذا ديك دت كاجا إن تقولي أو تكتد مرك خفق ساو ودبيني هاي عمل أيا لو بهي إن قرب إشتاق لو موجي ما المعكلا ما بكو بانا حمالي واي وشقيس نويا سنبوسي جديسا أباس ndis ka ada dukaan iska soo gadanay maba ku baanaba lacag aad cunaysaa adiga ku taala xaraan ku ahaato ama xalaal ku noqoto laakiin maanta kale waa maalmaha loo baahan yahay in la garab istaago maanta waxa taaganta hooyadan maanta saa wacabaneyso ama habreerta saa wacabaneyso ee walaalihii ana cabanayaan oo waxay leeyihiin hadan garab haasan lahayn hadan garab aan haysan lahayn andan garab haysan lahayn saan ma nagu dhaceen marka waxa meesha ka muuqanay in garab laan haysto waa dareemi kartaa oo maleena waalida tahay in ilma dhashay ama waal waa lagu dhashay ama caruur aad leedihiin ama waxbaad leedihiin yaani ilmihiinan markii dhibaato lagu soo gaarsiyo waalidu waa ogtahay dhibaatada kala kulmayd xildhibaano waa adiga dhalinyar aad tahay aad weli guursanayn ama adiga aad guursateen waa ogtahay dhibaatada waalidka xanuunka uu leeyahay marka maanta maxaladii ka waa inaad maanta meeshas ama gabadhaas garab istaag oo muujisan maxaad adiga kursiga u fadhidaa maxaa kursiga u fadhidaa horta ma la socotaa horta markii waxa su'aal is weydiinay xildhibaano
falkan dhacay ma la socotaa waxa laga yaabaa inay gurigaaga jaad ku cunoosid ama aska qayloosid ama iska baashaaloosid oo maanta buskud iyo xawla iyo alaab alaab ku diyaarsantaa halka miskiintan hooyadan saa u dhibana ayna insaan u cabaadeeso ma ogtahay horta maanta in dhibkaas uu dhacay horta waa su'aal is weydiinaya dadka qaarkood isleeyin horta xildhibaanada ma ogyihiin in dhilka shilkan uu dhacay gudoomiyaha degmada xamarweyne mudane gudoomiye adiga si goona kula hadla maadaama gudoomiyaha degmada xamarweyne aad tahay shilkan wuxuu ka dhacay xamarweyne uu ka dhacay dadkan waxay degan yihiin xamarweyne degan yihiin dugsigan wuxuu ku yaala xamarweyne uu ku yaala adigan macalin dugsiga soo dhigatay iskuulaa soo dhigtay waal yacni ardayaad soo naqatay waalidow gudoomiyow arrinka ma kala socotaa maxaa garab istaag la idinka laayahay inta baxdaan calcaqalata oo madax u soo salaaxdaan oo tiraahdaan alayle hooyo anaga insha allahu taala kuu maqan anaga kuu maqan waxbaha oynin maxaa u dhihi weydeen maxaa u sameyn weyde inta hooyada dhibanaha ah ee dhibaatada haysta inta garab istaag u muujisaan oo guryada ugu tagtaan aad usu gacmo madaxa ugu salaaxi weydeen gudoomiye waxaan kuu sheegaya wiil yaraa tahay oo dhalinyarahad soo baxaya ogow adduunyadan waa laga tagaa tazuulu cani dunyaa fa innaka laa tatri idaa junna calayka leyl hal taciishu ila alfajir ma ogaan karayst wallaahi bilaa gudoomiye waa tegaysa adduunyadan waa laga tagaa arrinta aad maanta aad samaysay ayaa aakhiradaadana ku wanaajinaysa ama ku xumaynaysa haddii nin xun aad naqatidna aakhiradaada ku xumaynaysa meel xun ayaad soo dhex gashay oo aad iyo aad u khatar u ah horey waxaad ahaan jirtay axsanu naas ahaan jirtay dadka caadi aad kala mid ahayd haddase waxaad tahay nin mas-uuliyad saarnata cid kasto xamarweyne deganbe waxaa lagaa doonaya habeen habeen inaad guryooda u tagto waati cumar bin khadaab uu samayn jiray mar alaal markuu subaxii soo kacaba uu xaafadaha ku wareegi jiray uu dhihi jiray haye sidee loogu baryay sidee xaaladdu ay tahay maxaa yaa xanuunsan yaa dhibanaa uu samayn jiray gudoomiye arrinkaasi lagaaga baaya haddii ahluddiin aad tahay oo diinta wax ka taqaanad waxaa maanta aan kaa rabaa gudoomiye xildhibaanadan waan arkay inay qaleel naqdeen oo ibir naqdeen oo qalbigii ka kagay oonan diyaar u ahayn walaalooda istaagaan gudoomiye adaa qooyan qalbigiiusan kaa qalalin mustaqbal aad leedahay inta baxdid xildhibaanada iska meel iga dhig adeega gudoomiye waxaan kaa doonayaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaad arrinkan aad u gashid oo xoogga aad saartid la-aan hooyadan hadda waxay ku cabanaysa waxay tidhi haddaan habiye ahaan lahaa hadal aad u xanuun badan waaye taa micneheed waxay tahay haddaan aniga laandheera ahaan lahay matalaysa markay habiye u ku leedahay haddaan laandheera ahaan lahaa aniga wiilkayga saan yani ninka wax sameeyey saama ma fakan lahayn oo yani gacantay gacan bira lagu soo qaban laa la keeni lahay micneheed waxay tahay yo sida idinka la idin yasay waaye waxtar la-aantiina la ogaaday markaasi waxay leeyihin haddaan anaga xamar aan nahay wax kasta waa nagula sameyna wax kasta u jilcannahay dhibaato kastana la gaarsiina intaasoo dhan waxaa keena gudoomiye idinkaa usooba marka waxaan ku leh mudan gudoomiye waxaan kaa codsanayaa haddii aad tahay nin ilaahay ka baqaayo rasuulkiisa amarkiisa qaadanaya walaalow dadka mas-uulka a ka tahay waxaa lagaaga baahan yahay sida ugu dhaqsiyaha badan inaad wax ugu qabatid oo garabstaaga u muujiso insha allahu tacaala waana kaa rajaynayaa insha allahu tacala inaad waxaad ka qabatid hadduu alla subxaana wa tacala idma anaga bandar meedi ahaan ma ka istaagno arrin kasta la sameeyo walaa gudoomiye ahaw walaa oday ahaw walaa xildhibaan ahaw walaa ayi shay ahaw madaxweyne ahaw haddii qalad aad gashidna isha ayaan farta kaa gelina waxaan kuleeyahay qaladkaasaa dhacaya walaalo wax ka qaba haddaa ka qanweysidna runtaan kuu sheegaa marka insha allahu tacaala waxaan kula hadlayaa gudoomiye arrinkaas wax ka qabo xildhibaanadan la hadlayo xildhibaanow adiga haddii maanta aad u istaagtay lacagaha masaakiinta magacood inta soo qaadatid oo dam aad siisatid oo iska cuntid kadibna aad iska raaxaystid wallaahi taas ma soconayso bandar miida idiin soo istaagtay oo farta isha idin gelinaysa walaalayaal beelaha banaadiriga aad ayay u dhiban yihiin cid garab istaag u samaysa ma lahan nin kasta tiisuu ka hadlaa taada aad ka hadashee yacni tan kale yaa u qabanaa marka taada aad isticmaashad maskiinkan kale mas-uuliyadda u qaad yaa u xilka u qaadaya lacagaa qaadanaysiin meelahaada adduunyada ku soo raaxaysanaysiin dad maskiin ah oo xalay aan qadeennaa jirto waxba aanan cunin oo iska dhibanayaal ah taasi markii laga soo tagay haddana waxaa joogta dhib kalaa dhacay dhib kalaa dhacay oo dadkii o dhan waxay leeyihiin cunugan saa loo farxumeeyey aawa dadkiisa aawe hooyadan iyo dadkaana bis hooyooyinkana aad soo muuqdaan oo geesinimo muujiyeen oo ay leeyihin haddaan dhimanayn waxaan ku dhimanaa geesinimoan ku dhimanaa hooyooyinka waxaa idin leenahay jasaakum ullahu wakhayr ilaah idin barakeeyo cadkiina goosta adduunyadan hal maraal qof dhimanayna ma lahan dadkan isdhahay anaga looma ooyo wax la yidhahda maba jiraabe sidiisaba looma ooyo wax la yidhahda maba jiraabe ninkan aad sheegaysa oo qoriga wato hal mar uu dhimanaa adigun hal mar aad dhimanaysaa haddii uu kaa hormaray haddii adi ka hormartid labadiinaba maalin ayaa wada dhimanaysa oo qofku waa dhimanaa qofka joogaa ma jiro waa la tegaa ninkasta waa baxaa ee geesinimaha la isticmaalo walaalaha ee qalbiga gashtay oo isku xufulay ee ninkan qoriyu haystaa ninkan waa loomu yacni laandheera waay walaa laangaaba laandheeraana jirin walaa laangaabaan jirin ilaahay subxaana caza wajalla maalinta iskugu wato lawxul maxfuudka kuu qoray labadda waa dhimanaysaa hooyo waxaan ku leeyahay sidaa u qeel insha allahu tacaala anagana bandarmeedi ahaan garab
garabkeena taagana waa idin garab istaagnaa markasna codkeena kor u qaadayna dowlad subhana wa taala idno waxaan kala ku soo gabagabeynaya odayaasheeda maanta maalmahan ku mashquulsanaa inay yani ayaga yihiin maamulada dadka matelaya ama odayga oday dhaqameedka beelheba oday dhaqameedka beelheba hadaba waxaan idin sheegay odayaalo odayaashii aad ku jecel waxa idin sheegaya walaalayaal masaakiintan maanta aad magacaysa aad isticmaalaysiin hoteelada markaad fariisaneysiin oo shaah ka cabaysiin oo leed maanta waxaan qabanayna xafladii hebel hebel waan sameeyneena xafladii hebel hebel waan sameeyneena kullan sameeyna marka dhayseen maanta waxa loo daagay dadka aad xaflada u qaban jirteen oo magac sheegan jirteen dhibaatada soo gaartay wiil reer banaadir ah oo cunug yar ah oo todoba jir ilaa siddeed jir ah maanta la dhaabacay gurigaaga jiifta xilli oday oday dhaqameed ilaahay ma ka baqaysid miya إلهي كان وبقي سميا سبحان عز وجل ما لنت لغو كيناي وحلغو كيناي ومسؤول لغاي ديبي اتو دارتي او تيري وان حارا ددكيغا مسؤول ونقنا وحن وحن وهاي اودي دقميدان وهاي اوديغي اوديان وهاي ان ددكي مركي دباتا سو غارتي ان غرب استاغ اوديو ما واحد اودي او تها كليبس مركي خلين جيسم لا سمينا مركي خلين جيسم اروس لا قباب ساسا غريا او عررتين اودياشان لا هادلا ايدنكا سي توسا ايدن هادلا اودياشينا 1918 شيغناي ان مركي خلين جيسم دا جيرتو او لا دهاي ويل هبل غبر هبل arosoya waxa isku soo soo jaakeenaysan guriyadooda inta tagtaan oo jaakoy asoo qaadataan lacag la geeynaa inaan half ka qaadataan maanta wiilkii hooyadiis qalin geysmada ka qaadatay maanta dhaawac la gaarsiiyay maxaa u aadi weysay maxaad u aadi weysay maanta oo cunugaas garbista uu sameeyayse walaalayaal waxa idin leeyahay adduunyadan waa laga tagaa sheekh adduunyada waa laga tagaa maanta waxa sameysatay abritu ku anfacay maanta waxa sameysatay abritu ku anfacay dhalaalkan iyo quruxdan iyo ma soconayso wallahi waxa lagu gelinaa ciid ciida afka lagu gelinaa ciida afka lagu gelinaa aqin waa lagu la xisaabtama insha Allah taala waxa rajaynayaa inta iska daydaan in khalin geysmada kaliya aad ku mashquulsan tihiin inta iska meel iska dhigtaan walaalayaal ku wareega guriyaha ku wareega cid dhabanayaasha ah xaafad kasta hala aado xaafad kasta odayga u tahay ee meesha aad ku tuusantay meesha deegaankiisu yahay tag soo fiiri wallahi waxaan ka saa guriyo ilaa iyo 12 sodomeeyan kasta oo aad u dhiban maran Soomaaliya mar darad oo aan tagay waxaan soo arkay wala guriyo badan cid badan aad iyo aad u dhiban yaala oo guri xooshada ku jiraan aan la aqoonin oo sheeganay qabaailada beelaha banaadir sheeganay haddii cid kasees aan lahayn cid kasees aan la marka aad weydiiso odaygaaga marka taqaan marka tiraad odaygaa ma ka saayay ku dhaa ilaa meelanta asaab asaga aqoon ima la ana aqoon uma lihi marka odayo waxaan ku leeyahay ilaahay ka baq insha Allah taala waxa lagu dhiibtay ama amaanada aqaaday oo odayga u tahayne ka soo miira dhal kaliya uu istaagnaan in qalin geysma iyo balaayil inta istaagnaato maahane maanta waxa u baahanahay gabdhahan wiilashan ee dhibaatada saaran hooyadan aad u cawaneys in garab istaag loo muujo oo baahanahay oday ahaw xildhibaan ahaw gudoomiye ahaw asadaxdiina mas'uuliyadda hayaan waxa idin ka sugeen insha Allah taala in gabdhahan garab أو موجستان إن شاء الله وتعالى برامج كيجنا عاوة أنت أنا كسر جب جبينا يا ولكن محمد حاجة أمين رونشاك وإذا كلا صهلا دلك النذل أنا مقال نايم قنوا إذن الله السلام عليكم ورحمة الله تعالى.